kahorinta uusan filimada soo gelin waxa uu ahaa mid caata ah. Aabihiisa oo si waali ah ugu dhiirigeliyay in wiilkiisa uu film jilo ayaana ku kallifay in uu Bollywood ku soo biiro. Ilaa dhowr filim oo uu jilay ayaa waxaa looga taag waayay dadka inta badan filimada wax ka sheegsheega. Niyad-jabkii uu ka qaaday ayaa waxa ay keentay in filimadiisu inta badan ay awoodi waayaan in daawadayaasha ay qanciyaan. Malaha taageerayaal badan oo u sacbiya. Waa kuma shaqsiga maanta aan rabo in aan falanqeeyo yaasa iga soo cudsaday daawade. Hadaba, xogtan oo dhammaystiran muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa lagu magacaabaa Girish Kumar Turani. Waxa uu dhashay 30 Janaari sanadkii 1989. Waa aktar filimada India jila, waxaana uu ka shaqeeyaa shirkadda filimada waddanka India. Kumar waxa uu isagu ku soo caanbaxay filim Bollywood ah, kaasoo isugu jiray jacayl iyo qosol laguna magacaabi jiray Ramiya Vastaviya, kaasoo uu la jiray atriishada caanka ah Shuruti Hassan, waxaana la sii daayay 19 Julaay sanadii 2013. Jinsi ahaan waxa uu ka soo jeedaa waxa dadka la yidhaahdo Sindhiga. Kumar waxa uu saxiixay filim jacayl iyo qosol isugu jira oo aan hore idinkugu soo sheegay laguna magacaabo Ramiya Vastaviya, directorna uu ka ahaa Barabu Deva, ninka jaaska caanka ku ah. Soo saarahana uu ahaa aabihiisa Kumar S. Turani, waxaana isagu uu ahaa mid director ka ah Tibis Industry Limited. Kahor inta uusan ku soo biirin aflaamta shirkadda Bollywoodka ah, muddo 3 sanadood ah waxaa lagula taliyay ninkaas in uu qaato training, maadaama uu ahaa mid caata ah oo jirkiisa aanu isku dheelitirneyn, taasoo keentay in isku dheelitirka cuntadiisa iyo sixidda qaab jir dhismeedkiisa ay qaadato muddo 3 sanadood ah si filmkii ugu horreeyay Bollywoodka uu soo saaro. Taran Adarash iyo sidoo kale Taran Adarash oo ah ninka Bollywood hoggaama isagu wax ka falanqeeya ayaa waxa wax ka dhiibtay waxqabadka Girish. Waqtigii ugu horreysay buu yidhi waxa uu ahaa mid dacalka ku haya waxyaabo badan, aad sawirada u jecel, sidoo kalena ah shaqsi kalsoonidiisu ay dhisan tahay. Halka sidoo kale Zareed Rai oo Hindustan Times wax ku qoray isna uu aad u shiriyay fikirkiisa jecleysiga ninkan waxqabadkiisa, waxaana uu sheegay jaaskiisu nasiib darro ayaa ku dhacday, hase ahaatee jaaskiisa ayaa ka jilinkiisa ayaa ka wanaagsan dhanka jaaska marka ay noqoto. Filimadiisu waxay heleen ammaantii ugu yareed ee aktar Bollywood ah uu helay. 2016 Girish waxa uu ku ciyaaray doorka Gaurav filim la oran jiray Love is Shuhada, kaasoo ahaa filim jacayl iyo qosol ayna markaasi isla jileen Navneet Kaur Dhillon. Filimka ma uusan helin dib u eegis fiican, iyadoo dadka wax ka sheegsheega aflaamtana ay ku tilmaameen filimkaasi inuu ahaa mid aan box office-ka ku guuleysanin. Isla sidaasi oo kale waxa uu bilaabay Collateral Damage, short film ah oo markaasi uu lagaga hadlayay dhaqamada xaafadda ka jira ee xunxun. Filimka waxa la sii daayay 29 November 2018, waxaana uu isagu ku helay in laga sii daayo filimkaasi iskriino fara badan, meelo festivals ah ama ciid faneed la qabtay. Kumar sidoo kale waxa uu isagu sameeyay 2 filim oo soo socota, labadaasi filim oo markaa u soo baxday aan idaade 2019, kuwaas oo u noqday filimo markaasi aad u macaan. Marka aad tahay jila, waxaad u baahan tahay meel aad wax walba oo idil aad ka heli karayso. Isku soo wada duub Girish Kumar iyo taariikhdiisa oo kooban ayaan intaas ku ekeenayaa. Anigoo Cabdullaahi Qadra ayaa halkan ka soo jeedinayay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, la igu noo saar la wadaag saaxiibadaada.